qabta Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa xadhigga ka jiray masaajidka Sheekh Cali Siciid ee Al-Huda, kaasoo si casri ah loo dhisay isla markaana uu dhismihiisu muddo dheer ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa furitaanka masaajidkaasi ka qayb galay culimaawdiin, salaadiin, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo ku tukaday salaadii Jimcaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga dib u dhiska masaajidka Sheekh Cali Siciid Nuur Ducaale iyo sidoo kale Maxamuud Sheekh Cali Siciid, kuwaasoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray masaajidkaasi. Masaajidkan oo muddo shan sannadood soo socday, waxaanu maanta alxamdulilah inoo dhammaaday masaajidkii. Waad arkaysaan quruxdiisa iyo wanaagiisa. Masaajidka waxaa dhisay shirkadda Albaraco Construction Company ee ka tirsan Burco. Naqshadeeda waxaa diyaarisay shirkadda Riyaliya. Masaajidka wuxuu qaatay muddo shan sano iyo dheeraada. Lacagta ku baxdeena waxay noqotay 1,300,000 lacag u dhow, ama wax yar ka dhimanya wax yar. Welina waxaa dhiman xoogaa qabyo ah oo ay ka mid tahay waqafyadii iyo soolarkii xagga sare. Insha allah masaajidka waxaa lagu talagalay inuu noqdo masaajid ka mid tilmaaman waddanka oo dhan oo diintii cabirnaan sada waanu qurxinay. Waxaanu ku tala jirnay inaanu sii wadno. Ilaahay baa ku mahadlo horta marka ugu horeysa dhismahaas uu dhacay. Mar labaadka waxaa ku mahadle maxaan dhahay guddida ilaahiyo muddada 7 sano 6 sano ku dhowdhow fadhiisay feker ay baadhaan oo u baadhaan iyo maxaan dhahay hawl ay ka qabanayeen iyo daba taagnaan. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliland iyo salaadiin iyo ganacsato ayaa dhammaantood ku u duceeyey cid kastoo ka qayb qaatay dhismaha masaajidkaasi Al-Huda. Qofkii wax yar masqaala dhaqatin ku darsaday ilaahay inuu taabta mahadnaqaya walaalayaal ilaahay jalla wacala nicmada ay na siiyey islaamnimada iyo masaajidka iyo khayrka. Waxaa gaa ugu mahadnaqayaa guddigii masaajidka dhismihiisa dhistay intaas oo cadadka lacageeda la sheegay gelisay. Masaajidkii oo dib u habeen loo sameeyey ilaahay subxaanahu watacaala isagiina jannatul firdowsa ka waraabiyo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaq oo mayor ku haynka degmada Burco Mukhtar Cabdi Baaryare iyo siyaasi Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa dadka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan isla markaana ilaashadaan masaajidkaasi. anigoo ku hadlaya muslimiinta degmada daafurka masjidka Al-Huda aan ka soo qayb galo dabanqaabadeedii dhiseeda lahayd ee ilaahay u rumeeyey ee shirkadii gacanta ku haysayba oo nigu caynaa ugu baa u dhacay quruxdiisa iyo qiimihiisa waynu aragnaa. Waxaan ku bogaaminayaa guddigii masaajidka dhistay ilaahayna waxaynu uga baryayeen inuu khayr siiyo dhammaan dadkii wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa isaguna dadka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan isla markaana ay ilaaliyaan masaajidkaasi cusub ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadkii agaasimay iyo horena u agaasimay ee Sheekh Cali Siciid uu kow ka ahaa ee soo socotay ilaaliya maanta oo laambada waxaway gelinayay oo waxaway marawaxadda samaynayay oo gogasha dhigayay oo maaragtay goob goobta lagu weysaysanayo weysad hagaajinaya oo sheegii ka xumaadaba ee hagaajinaya. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco ee maalinta intaa leeg bixiyay gabagabadii waxaa halkaasi lagu wareejiyey furayaasha masaajidkaasi guddoomiyaha guddida maamulaysa masaajidkaasi Al-Huda ee gobolka.